muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa sixir bararka ku yimid shidaalka kala duwan ee naaftada iyo batroolka. sidiina ognahayna, ilaa maalintii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee heshiiska la gashay shirkadda Trafobura waxaa kor u sii kacayay qiimaha shidaalka ee kala duwan. dabcanna shirkadda Trafobura ayaa heshiisada lala galay waxaa ka mid ahaa in ay keento dalka shidaal tayo leh oo jaban, dhanka kalena ay wax ka qabato haamaha shidaalka ee magaalada Berbera dibna u casriyeyso. haddaba dadka inta badan ku xil dheer shidaalka ganacsigiisa ayaa waxa ay sheegeen in xilligan xaaladda taagan ee shidaalka uu kolba uu kor u kacayo waxa uu sababahaa yihiin shuruudo kala duwan oo lagu xidhay shirkadihii awalba shidaalka dibadda ka keeni jiray ee reer Soomaaliland. haddaba iyadoo cabashadaasi ay taagan tahay, ayaa saaka telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa aanu si kadiisa ula kulanay guddoomiyaha shirkadda Redsea oo ka mid ah shirkadii ugu horreeyey ee dalkan kala soo dabaashay dhinaca shidaalka xixiliyo aada u adag. guddoomiyaha shirkaddan Xasan Xaaji ayaanan ugu horreyn wax ka weydiinay sababta xilligan keentay shidaalku inuu kor u kaco. yaa ka mas-uula shidaalka? wasiir baa ka mas-uula ganacsiga, anaanteeda isagaa yeelanaya, siduu ku yeelanaya aan kuu sheegay. horta shidaaladan markii ugu horreysay ee waddanka totally noo timi waa waxaa la sameeyey, waa markii ugu horreysay taariikhdeena laga waramo shidaalka nooca loo baahan yahay ee waddanka ka socon kara ee la xadiday ee magac loo yeelay sumad lagu dhigay markaasay u horreysay. markaa waxaa la eegi jiray shidaalada waxyaalo badan baa laga eegi jiray. kulli waxay dhegaysanayaa dad petrochemista, dad chemistriga wax ka garanaya, dad aqoon u leh, dad dhaqaaliyahana, ummad badan way dhegaysanaysaa. haddii aan anigu markaa fikir khalada ka aaminsanayn aniga halay saxo, haddii waxaan sheegayaa ay tahay wax jirana dee dowladdu dubaas kugu noqoto dad la taliyo ugu aqoon badan ha doonto, waxa weeyaan qaladku wuxuu ka imanayaa shidaaladii weegaa wax la samayn jiray. shidaal baa dibadda laga soo iibsan jiray, shidaalkaasu shidaal markaa loo dhigay layidhi yuu ka bixin specificationka, specificationkuna waa kelmad ingiriisiga, laakiin xeerkii loo dhigay loo xadeeyey yuu ka bixin, shuruudahaas maa laga rabaa. shidaalkana dadka waa layskugu dooda darayay, marka wax layskugu darayana waxa weyaan wax laysla wada ogya lagu aysku wada mid noqdaan, waxay isku dhadhawaadaan oo layskugu daro. marka horta ta meesha taalay taas bay ahayd. waxaa iminka soo kordhay salfarta waxa la yidhaahdo oo ka mid a waxyaalahan laga baadho shidaalka, boqolkiiba hal baa loo ogolaa waqtigii tootar. waqti ka dambeysay oo dadku bolution wax ka hadleen 2006-kiiba wax laysla yara laga wada hadlay, waxa la yidhi salfartaan yarayno. yaraintii salfarka waxaa la bilaabay markaa waqtigaa, waxaa dhaqangelintii hore tijaabada ahayd lagu soo daayay 2012-kii, si tartiibana waa loo bedelay. waddankeenna markaa waqtigii dowladdii Siilaanyo markuu wasiirka ganacsiga ahaa ina khaliif muxuu ahaa cabdirasaq khaliif sorry wa magaciisa waan ilaaway laakiin cabdirasaq khaliif waana da-da waxaan xulay ilaawaya cabdirasaq khaliif ayaa ka dhigay 0.5 halkii 1% ahayd salfartu ahayd 0.5 buu ka dhigay 0.5-ka. markaa tirada shidaal ahaan la helaya shidaal badan ayuu ahaa wasiirka, oo anigu aaminsanahay inuu cid ugu danaynayay, waayo xilligan iminka wasiirka kaamaha wasiirka iminka jooga Saajin oo aan moodayo inuu cid ugu danaynay wax ayaa bedelay, waxaanu ku bedelay 0.05 qodobka waxa weyaan ta wax yeeshay salfartaa wax ka bedelay way yeeshan $525 baa u dhexeeya kaa uu dadka ka joojiyey iyo kaa uu ku qasbay waaye kan uu dadka ku qasbayo markaa ma xukuumadda keenaysa mise cid kale iyada yani ariga waxaa keenaya shirkad Trafobura la yidhaahdo baa loogu talagalay inay keento dadkii oo dhan. markaa waa fikirkii dee tii lagu waajibiyey ee lagu waajibiyey dahabshiilo wuu qaatay, taas wuu qaatay, shirkadii iminka baadidoonkeedba galeen waxbay soo wadaan, laakiin waa shidaal qaaliya arrin kalena uu kaga duwan yahay. qodob waa qodobkaa shidaalkii oo naadira oo qaaliya oo qodobka labaadna waxa weeye shidaalkan meesha la keenayo waa shidaal aan qiimihiisu go'nayn halkan marka la keeno. awal shidaalka shirkaduhu soo qaadaan intay keenaan ayuu buuxin jiray stogaas, laba bilood buu nagu filaan jiray, labadaa bilood qiimuhu ma dhaqdhaqaaqi jiray. intaa uu labadaa bilood soconayo hadduu yaro kaca oo uu noqdona waxa weeyaan dadku muu saameyn may ku yeelan jirin. markuu dhacayana
dhacayaan bay waa u dhacayaan laakiin marku ka cayay waxa uu yeelin waxa uu maxaa daba sababta shidaalkan qaaligaad sheegaysaa dhimis uu fadhiisan lahayd sabab horena dhimis uu fadhi sababtu uu fadhiisan lahayd waxa uu aniga ku sheegay shidaalkii qiimaha uu halkan ku yimi ma fadhiyo habeen walba wuxuu la socdaa balaadka dunida qiimaha ka socda ruuxanka ku sameynaya ima kale baryahan boksaas uu socdaa marka habeen walba halkan ka kordhiya maanta shidaalka ay kaydka ku hayaan ama daabshilaha iyo ama hahayo interfaguure markaad u doonato berito qiimihi maaha nin waliba wax yarbuu ka qaadanayaa laba casho saddex casho ibiyo saddexda casho markuu soo arooro haddana waxa weeyaan shidaalka qiimaha dabcanna sida oo kale guddoomiyaha shirkadda reer c ee shidaalka keenta somaliland xasan xaaji waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliland ama wasaaradda ganacsigu ay ku qasbaso kaalmaha shidaalka qiimo ayada u soo jartay sida oo kalena waxa uu hadalka daba dhigay in dhammaan mushkiladaha taagan xilligan uu mas-uul ka yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee jamhuuriyadda soomaaliland maxamed xasan saajin marka waxaa keenaya shidaalka waddanka yaala qiimana looma jari karo sabab aan looga jari karin waxa weeye iminka dadkii wasiirku wuxuu ku qasbayaa ule qiimo ka dhiga dee maxaad ka dhigtaa adaa rogay qiimo miyuu ku fadhiisanayaa shidaalka habeen walba dallacani miyaad qiimo u jartay horto kaa kaa haddaad doonayso markuu waddankaaga soo galo waxaa tiraa intaasa la siinaya ay ma dhaafin kartid markaad ku tidhaahdo dadkiina waad odhan kartaa inu shidaal laakiin ninkii oo xora oo shidaalkiisi haysta oo habeen walba markuu kordho kordhinaya sidaad u maamuli kartaa ma maamuli kartid marka arrintan anigu waxaan u arkaa arintani ka fiirsa bay u baahan tahay arintani imika tarafaguura iyo shidaalka noocan dadka lagu qasbaya waa shidaalka ina rogaya waxa dhacday maalin halkaa inu markab markii shidaalka amarka la soo saaray ayaa markab $1,500 u kala dhexeeya tankiisu ayaanu duba ka soo rarnay isagoo dhexda soo socda markuu mayr marayo ayaa la yidhi ayaanu wardayl madaxweynaha jooga waddanka hadduu wasiirka diiday madaxweynahaynu tegi war madaxweynaha laga dhaadhiciyo shidaalka la shubi kari maayo buuq iyo karaahin baa ka dhalanaysa waxaan inaga celiya waan celino xamar qaba si aanu sino boosaaso yaa nala soo hadashay anigu xamar buu kusii dhow boosaasaynu ka yimina oo ilaahay baa nagu kala furtay marka sababta loo diiday maxay tahay shidaalka sababta loo diiday suta la xadiiday loo yeelay magac loo yeelo xasan waa cid baa loo daray qodobada imikaad sheegtay waxaa ka mid a in suuqii xorta ahaa ee shidaalka shirkadaha u keeni jireen ee culays la saaray oo shikad lagu cuno duubay la yidhaha tarafa buura xukuumaddu ku cuno duubtay haddii suuqiina xorta ahaa free marketkaa laydiin soo celiyo maxaa ma isbedelayaan waxay wax isbedelayaan oo shidaalku jabaya marka laga baxo shantan bahalkan uu yidhi .05ka shuruudaha uu ku xiday oo wax allaaliya waxay dalka yaasiin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada berbera